soo dhawaada maanta caawa waa karbaashkii bishaara dhiiqo iyo beenta lala wareegayo dhuusamareeb. Waxaan idiin sheegayaa ehelu sunno gacanteenna ay ku dhimatay, ehelu sunno gacan habargidiray ku dhimatay, ehelu sunno gacan cayray ku dhimatay, ehelu sunno annagay noo diiday dhulkeenna inaan xor u ahaano, xilalkii cayray diiday, siyaasiyiinta cayray diiday, siyaasi habargidiray diiday, siyaasi hiraabay diiday, siyaasi hawiyay diiday. Horta dhabdhaha ayadaa keentay dowladda federaalka. Haddaan cayr nahay, dameer iyo ninka saareen daymaa nagala dhexaysa. Gebagabadii waxaan go-aan ku gaarnay inaan raggeenna nalagu horjiidin, annagaa u tagnay, annaga markaan tusnay, markii hore ayagaa naga wardiiday, wax si walba ula hadalnay. Nafsiga xaafa haysto, nafsiga eelaboorka ee nabari naxdin ku wareejisa hayso, nafsiga hubkoo xaniyaha hubkooda waa xaniyahooda ay dhiibeena haysta ehelu sunno. Urur diimeedna annaga maalin walba wiilasheenna ma baabi'inaayo. Urur diimeed waa diidnay, diktatori waa diidnay. Diintu dadkay ka dhexaysaa, muslimiintay ka dhexaysaa, ehelu sunnaan nahay. Marka dadka ku faanaya tusbax gurigeygu yaalla, hadda koofi way taallaa. Intaa soo gashto waa dhihi karaa koofidii shiiqa ayaan billaqaysane. Marka waxay tusaysaa, taas waxay la micno tahay naceebka habargidir loo qabo. Taas waa annaga macnaha budget noo yaallo dadkeenna, casharka dadkeenna aan rabno inaan tusno mid lamida waa cashar ayay noo tahay. Nimanka la yidhaahdo raxanweyn hawiye kama maaranto. Raxanweyn meeshay ku cayshay, ay ku buuratay, ay ku lixaasatay waa dhul hawiye. Raxanweyn dhul hawiye markay joogto hawiyey tahay. Raxanweyn waa ogyihiin inaan cadowgooda aanaan ahayn, laakiin dadka isticmaalaya masaakiinta qaarna al-shabaab loo isticmaalaa, markii la isticmaalna la dilaa, qaarna annaga hawiya loo soo isticmaalaa. Meesha keliya naftu uga jirta ayaa la rabaa nafta in laga jaro. Ninka u soo dhiibay arrintan ka dhaadhiciyay inay raxanweyn ku dhaqaaqdana waa nin raba inuu raxanweyn toogto. Annaga ciil kama qabno, waa nin raxanweynu ciil qaba. Marka nin loo ciil qaba annaga ciil uma qabno. Raxanweyn annaga ma weerarayno, ma fahmi wax intaas aba yaraatee oo ciilaa u qabnana ma leh. Marka si kasta ha ahaato, nimanka ehelu sunno gacan cayr bay ku dhimatay, annaga ayaa u ciil cunnay, nafsigii xaaf baa ku dhacay, nafsigii deegaankeenna ay nabar iyo naxdin keentaa ku dhacay, nafsigii eelaborada ay ku wareysaa ku dhacay. Qabsa dheh dameer iyo ninka fuula daymaa nagala waa fiirsan anaga, mana anaan dilin, sababto wiilasheenna ma dili karno. Shaqa aan qabo lehna naloo qabtay. Raxanweyn keensada murusada keen, mariixaan keen, adaris keen, laangaab dhan keen adi. Annagaa meesha u banayna markay ogaadeen inaa shalay difaacooda aana ahayn, ee shalay ay noo diideen, xaqeena noo diideen, ay xaqii hawiyo diideen, xaqii hiraab diideen, xaqii habargidir diideen, xaqii cayr diideen, ee runta ogaadeen in nimanka difaacaya ehelu sunno iyo dhulka gobollada dhaca cayr bay ahaayeen. Waxaa uga digayaa ninka la dhahayo Mascuud. Mascuud, waxaan kaaga digayaa inaad er inaadan nimankaas wareejin. Jaga wax walba u baahanta annagaa meel sare ku geysanayno. Ma wareeji karta nimankaas, raggeena lama iibsado, ma iibsan kartid. Meel xun baa kuu dambeynaysa haddaad isku taabato, isku daydo, qur-aan ka akhriso, sixirka wadaan iyo beentii oo kiyaalayaa lagu gelina kuu sheegaa. Waa kaaga digayaa inaad nimankaas dhiibto. Anoo og inaadan dhiibayn oo kula socda yaan lagu bedelin. Annaga Sheikh Shaakir iyo Macalin Maxamuud haddaan cayr nahay naftay noo keeneen. Dowladda ayagoo wadataan diidanayn, ayagaa gacantooda isku toogtay, nafsiga cayr baa ku dhacay,
نفسي هبر كثير بقى كل عي قبضة تأثرته حقيقة واي هدا أنا قد دفاعين أهل السنة أنا مال عت هل حبت خش موسى كسيان فرماج مع الأهل بارك سوق قبضة هنا أنا قد مال البسوق عن عمرة ساس أو دهونين سأبطأ ونودي ذن الكينا ما فهمت ونودي ذن عير بين نفتك قادين سليمان حلال كودي وقال هذا واهستين عير والو ديدي عبد الرحمن عبد الشكور هرتو دلوغو جيدي نمان كاسميسان هين نمان قدياد عير كسعضو نمان قدياد هبر قدر كسعضو ميسان هين نمان قدياد هراب كسعضو ميسان هين وقدام بنتي قدياد هوية نمان كسعضو وحي هيا نمان دانتو ده الرديميوت كسعضو مركا هدي أن دنك أورديمت كفيريو دين تأن ربني ومعاند ومويلشين أن قرح نجينا أي ودين وكنت أجر سنين هو كان أن ذهب كان إياه در كان إياه حاله أن أقدرين سي ويلش يرير الماء مسكح السكر إذا أن قدر نغشبن إن أيه وكشوا إلا هذا كرع سنة إلا هذا هلسونا أنا لكن واد دين السياسة وأدي نينا سياسة ما رأسه قال ما فهمت ذات كمركة ورجينا تصبح هذا تصبح حد قرقة يقول يلا أنا جا أكون نال ودن قرباء أو جو ودن دين قال كش قيس تصبح حد رتن قرقة يقول يلا عندي ساق بكره تصبح حد عند ساق ترى شيخ شاكر تصبح هسي دقن هديبة ساس نعم أيقول الجيدا جاب سنة سورد أركل هذا سيد قلب دقح سيد روبو أي أركل هذا نمان كاس عير بيشله كوك عسرين عير بان ما يشك صبحي أو يري عير نمام كوك جوجي سين دول كعير مرك الله أقوله سين مرك روا نجديدن كعنتنا نو أقوله وننا حبت كل ردنا ما فهمت مرك هذي شيء جايا أنا أسكت جو جسين دعاية ضعيف كأ مارك أجادا صومالي أجادا كعنتنا نكديمنا يلزونا كعنتنا حلك وقعدنا هدا أهيل لهنا قري أكتر ذلك مجبيين تاس صومالي أن أجينها أجاتو هدا ربنا إنا ندفع عن إهلسونا هلف أو عير كمدا كفلنا هلف أو عيرة أيا كفلنا أيا دفاعي كرتي إلسونا ما فهمت أنا يا دفاعي كرنا لكن وديني رديمت دينتي سياسة إن نوكل سهرنا ترمنا قفل بقى يا دينتان كده حيسا ضد كده ما كده حيسا مسلمين تي كده حيسا ما فهمت مرك إن أنا جمعان والب شات ديمت أنا جانا لوس وقعتو أورج جانا لقول لايو أو مساكين رحوين أنا خورت إن لو قليل الروا ماي سجود أنك توجدنا كي أفاري أنا صقل أنا ما فهمت لو تدي بي أسود أسكسي ديني وحالي لو بدي دول مكويشي سو حقا إسكو ديرو إلو سنة إيا دولة دا نبر ينعذن دولمي بي كوهشيس دولمي بي كوتيمت دو سمريب دولمي جي كيني نا إيقا قعانتو دو كوديلاي ساسي تاي أيام بدبادين اون ديدني إن أناغن الله استعمالو اون ديدني إن هرتين لغو جيدو مركور أيقا نديدي هانداني نوغو وريقا ديگان كان ديگان عيرواي دega ماذا عير كوريجا ليه هلسونو واديدة وابريني واتوغني مركا أرجني إن حبت أفكلسك قلنا أنا وافرسنا شقدي مركنا لاقف تانا عن قبلهن وداونين لكن واحد ديدني إن نبرين نحن كعنتو قالان واديدنا تاسنا ما دام أود لنا وإلهي نسي أودس أود أن كنت فاكرنا إن شلنا لهن عيادن تسنا ما حكى قادي كرتين إهل السنة ماله عدو حكى قادي كرتنا ماله مفهمت وأنا من أدرى دينا وأفتي عشان علوم ديني
nagu caasiyoobay, noo diiday waxaan lahayn, noo diiday deegaankeenii, na hor istaagay xuquuqda ay ku tuntay, xuquuqda habargudir ku tumatay, xaaf bay horteena ku jiideen. Anagoo dhahayna ka jooga xaaf noo daaya, xaaf waa ninka xilkiisi dhammaa ehel sunno ku wareejiyay. Xaaf nafsigiisii ahaysta ehel sunno, nafsiga ayrahaya ogaada, nafsi ay habargidir ka gashaa ayaa meesha dhigay. Xaniyahooday ku sii dareen kaaga daranta. Maxaa u badbaadinaa? Wuxoodina waa dhiibeen, waxaanii rabaan haddana inaan annaga aan hub haddana ugu darno hubkeenna. No way, hubkaan shalo u iibinay oo dhahan isku difaaca oo diinteenna noogu difaaca oo cirdigiina ku difaacda. Waxay farta ka saareen nabaree naxde, kheyra duufle iyo farmaajo mooge. Wallaahi usan ku badbaadi karin farmaajo moogow, magista farmaajow kheyro kuma badbaadi karo, cayrna kuma rabo. Wallaahi usan ku rabin, laakiin laba daran mid dooraa nagu dhacday, laba daran mid dooro ayaa nagu dhacday. Waan dhammaatay hadda sheekadaas, waa soo afjarnay, dantaa leen waan ka gaarnay. Waxaan u sheegayaa qowmiyadda raxanweyn in ay ka digtoonaadaan dulmi. Dabba gacmaha loo gelinaya, ayaga u naxaya, aniga iskuma naxaya, ayaga u naxaya. Dabbaad gacmaha ku wada wadataan, dabka iska dhiga gacanta. Dabaa laydinka celcelinaya dabka ka jooga. Annaga weligeen iyo allaheen dhibaato idimaanaan geysan, dhibaatadiina ma rabna idinkaa dhiban. Inaa dheef idin siina maahan, idmaan dheeftiina ma anaan qaadan. Dhulkiina uma anaan qaxin, dhulkeenna usoo qaxdeen, idinkuma gumaysan. Waad ku cayisheen, waad ku buurateen, waad ku bararteen. Nafsigii raxanweyn oo yoosan idinku soo gadoomin. Ogaada Soomaaliya, markaad aragtiin raxanweyn la bursanayo oo habargidir bursanayso, gacantooda ayagaa isku dilay, anagu ma dilin. Sababtoo ah ma u baahna anaga dhib, ma noo muuqato anaga dhib iyo ciil iyo uqdad uma qabna anaga, ayagaana tusaayo. Soo waa loo seeta dheereyna ya waxbaa soo saalaglesa hadashuasi kale siyaasad isdiidanba haa loo saldhigi ilaayaahay aan taagana. Marka si kastaba ha ahaatee, waxaad ogaatiin dadkan baqbaqda aawadiin iyo dhaqdhaqda aawadiin, waxaad ogaatiin hadday awood farmaajo leeyahay ehlu sunno isku dhiibi laheed ayagoo jeebbeysan arki lahaydeen, ayagoo jeebbeysan ayaa miidiyaha ku arki lahaydeen. Mafahanti, waa la tuugay, waana loo digay. Idima difaacaynaa, dhahnaa dacayrnahay, wiil dambo annaga aan leenahay dartin uma dhimanayo. Markaan difaacno waa difaaci karnaa. Meeshii haddana noo soo istaagayaan nabarii naxdin ayagaa noo keenay, siyaasad ma hayaan, maxaan ku difaacnaa? Bal Soomaali waxaa noo sheegtiin waxaa ehlu sunno ku difaacno, waa culummadeennii, dhulka nabaday nooga dhigeen, diinay noo bareen, macalimiinteenni waaye. Laakiin siyaasaddii bay ka dhinteen. Kala saara dhahnay siyaasadda iyo diinta. Waxaan dhahnay xaquuqda uu leeyahay wiilka cayr u sii daa. Waxaan dhahnay siyaasiyiinta ka hor wareeg. Cabdiramaan Cabdishakuura hortooda lagu bahdilay hal maalin ayagoo ka hadlaa, ma aragtay nimankii saa noo galay ee Muqdisho looga noolaalaa yahay oo loo aamusay in la leeyahay dowlad dumis. Maalin walba waxaan ilaahay dowlad dumis, habargidiraana dhibtay, habargid annaga waxba dhibin. Waxaan dhahnay bal dowladdan waqtigeeda ha dhammaysato, haaska keen burbursato, yur aan ku jirna. Dadkaa iska yuroynayna ayay xaniyahoodii faraha ka saareen. Ma fahanta, hubkoodii, eelaboradoodii dhakaab, maxaa kaa raaca uur meeshii la xoonsanaa. Marka waxaa ogaatiin annaga haddaan nahay beesha cayr, haddaan nahay beelweynta habargidir, annagaa raalli ka ahayn ehelu sunno inay xil ka dhigto. Oo wallaahi oo billaahi annagaa rabna, laakiin ma anaa rabnin horteena lagu jijiyo. Alxamdulilaah, waa ku guuleysanay taasna.
ما أنا رمن إن هرتين الوديجي دمير ينيك سارن دايما دمير كأيجا كيس ده كرك كفولين دمير كرك كفولين مرنا ده نكر مرنا أخو كرنا أي لا إسكوري ديكتاتوري يورديمت سياسة كود كود الرأي ما حد حدود نقولي أنا واسكو بناءنا مركه هبر كده ردت كليرة ما تقانين سومالية هبر كده روب كودوا هستان هوب كلا قاتوا هوب كهرو سنو هوب هبر كده رونا ها أول ب لكن أيه كان سين أنا أيه كان أوقاتنا اسكو دفاع عنهن حنيه نهستان حنيه أنا كسين أنا أيه اسكو حنيه لا بعضهم هنا أنا كهرو سنو حنا كده ما تمعن تنبر نحدي كانت لكن استيل علوم ده نهائيًا أدرى ده نهائيًا وأسين نهائيًا واتوغني وابريني جوغا دهنا جوغا جوغا عبد الرحمن عبد شكور الله الله هديبنين هوب كينوير هكيني لنا ليري حاف كل احدا ليري حاف حاف اوال بو اذين كلا يا كل احدا ليري اهلو سنوي يا اوالو هاي المركة يا دنو هاي المركة عدنا مركة نمان كان رحوين عقوشيقا يا مساكين تلقل دايو إني كافر سان دبك قعمها قوتها دبت قعمها قوتها لكن عشر أهرمنا إن الله دقى ياد قلقتن شعبك مساكين تا وحبك أو إنه سياسة وحبك أخون ياد عشر قلقتن دقى وأهرمنا إن عربض الله قدر دد بعد عربض قدرت لكن حن كنا حسننا عربض بس أذنك إذا قدر ما دد كأن وحب في هالسنين عربض بس أذنك إذا قدر فنايا كجوجا شعبك إنه نحى مساكين تي إنه نحى رعويني هوية إذا ما ساقحن هوية دول كين أنتوا يمد مجن إذا ما نقان أنا جا مجن نا نقاطي أنا جو ساقح دين واتكو عيشين واتكو بورتين واتكو برارتين سياسة دان دين عندك قلنا نفسي ومجوران ما جوكتين وادين تجا يعني وادين تجا ناقت للي هاي أنا بشعر بالخن هرت السيدة ده لانك فائدة ماله لانقاب كي أهاي فائدة ماله واللانقاب أدحن بدلان كتر سنتهاي بدلان محيوتها محيكتها وحبا ما فهمت سنة كمانتا سياسة دي صوماليا وحمد أحلو قديقاي لانقاب نينا انتلي جرنالي رادو تاليو نيما انتقي جرن باتاق كاللانقاب أنا قوحو نوشيقا ماله مكال جعلين دوفار كما نقانو ديكتاتورنا دالكا صوماليا ما حكومي كارو هادا ايدي شيئا ما حكومي كارو عناوكو هالله عفكا هبر قدر ديكتاتورنا ما تاليو والله سن نوتلين وحان دافينا ودولة دا صوت دوبني عن صوت ديسني انا اندو دومين او اناق اينا ارساتا بيسان زيدنا لكن هادا ادونك واوال عركي ومادا دربي والبا مالي تانكو سوط الجنو او دربي والبا لغدا وضو دولة دان ما أنت سحبتك بلا مركزي نوب بنانتا أحوري حتى إيه بنانتا إنا بقول برياو إنك أنا جريدي سكون مقال ما أنت نوب بناناتو أيا أسل سوينا مركا سكستبا هاتو حاقاتين نور ين حدين قعنتين أيا قربسيس حبتنا لما ردين لكن لابد دوفار أسكدين سابتو علومادو وعلوماد يعني مجعلين أفلقا دي لكن أيغا ندي دي أيغا حاف نغو هربه دي لي أنغا كحون وانا دير كان إيه ومدحويني قل مدوغا وان جعلنا هاي وان تاقير سن هاي ووحوناغا قبطي وإهلو سنة وناجيي ودهان أني منكاس أنغا تاقير سن رديميد كينا واربنا ان عيالك اي دغهوده نو تبرايان علمادنا دينته كا قادنينا وا دينته الشباب كان نغه دفاعان دين اهانا اودنا ان دينته اي لكن رغه دفاعي نغه اهد ديغ عير ايا لغو خوري دولك اي كو فانايان ويل عير با ودنتي ويل عير با داوعو اه ويل عير با وخريامي اي لسنا نو هدا استفاعي كرت ما انت استفاعي لد مركو عير هلكاس كي استاغ مخي اسكو دفاعي ويس اسم الدفاعي كرتو ما فهمت انا علومادنا انا ربنا شالاي ايغا مركينا ديدين اي دولكينا نبرين حدن كو وريجينا وان عنا مركا انا انا وي سي اداد كاين قطر اسك دغان بوت اخر كي وخي اوغادين مركي اوغادين خي دن عير او كالاي مرك
كاري هادنا بدبادي مرك سبتا مركو كاد قاقو جيسي جاي مركو حلكس كايستا او كيرا انا مي ديد انا وا كوديد لاكو كوديلي ما دان كوديد وركن وا ديدن انا غنا وركن وا ديدنان دان لاكي اذا ما ديلنا دول كاد كانستر ادين ديلايلي رحان وين لو كان ادريس لو كان مريحان لو كان مرسا لو كان او عيل قبا مركا oqdadka dadka oqdada ku jirto han ka digaya inaan mar dambe lo gelin masirka Soomaaliyeed laangaab inoo gacanta lo gelin nin oqdadeysan inaan lo gelin nin aan cidna oqdad u qabin oo cid oo maanta ciil u qabajin lo dhiibo nin waxna iska dhici karin wixii iska dhiciyana diiday ruux iska dhici ruux iska dhici karin meel fariiso sida awgeed waxa la yaaniga dadka umaleeyo in awood habar gidir ay awood la'aan looga qabtay nimankaas nimankaas anaga gacanteena ku dhiibna anaga diidna inay noo joogan degamadeena degamadeena horumar way u diideen urdiimada ka dhigeen waa diidna mataqaan anaga diidna waxaan ku hadalnaa qoon saxbad aan u qaado weyn ma hana anaga diidnay marka nima aanay diide ha u maleen ina adiga adiid dameer ninka saaran aday maayagala dhaxays sideedaba hadaan war ku soo gaabey dameer ninka saaran aday maayagala dhaxays aya diyaana musu dameer ninka saaran aday maayagala dhaxays waxaan rabaa inaa soo qabsatiin aan gabdhii walaalahay waxaan rabaa inay soo qabsadaan naagta liraada bishaara rabaa in la karbaasho bishaara way kibirtay langaabad way bishaaro way kibirtay uma caynay qabiilkeeda ma caynay daaro dirteed uma caynay sabto daarood waniman waxa ka dhashay dani waxa ka dhashay axmed madobe ma ku raacsano baba ahawiye daarood landheeraha daarood kuma raacsana in hawiye la baabiyo laakiin langaab daarood ii langaab hawiye ii langaab raxan weyn kabasar kaas kurkeyga saaran caawa soo saa uma tuuri karay agteeda ka yinaane fargalkaas agteeda ka yin saas kurkeyga saareen dadkaas wax ay agteeda ka yin ba iyo ta agteeda ka maaha baana maaha taana maaha marka waxay dadka tusayaan waxaan rabaa inay dadka arkaan cadawga habar gidir Soomaali inay aragto dadku waxay u maleeyaan Soomaalida inay habar gidir dadka dhibta annaga inaan noolaan inaan qosolna hata nolomo ogol iskada inaan noolaane inaan qosolna hata nolomo ogol waxa xanaaqayaanba wiil habar gidir doon qoslo dad langaabku waxa xanaaqa waxaan ka sameeyna male maalintii namutaan waa sharafna waa ka awood badan tahay dad ulama dagaalno iska dhicis unbaan naqaan waxba iska dhicinaa anagu laakiin ma bahdilna dadka masaakiintu meedka ma wasna anaga habar gidir nin qoray u wato oo ayaga wato mahane nin xataa qorigiis la laada ma disho inta ka qaaday dhaada warbax doqonkiyo taariikhdan ku jirnaa anaga dawladan nabar iyo naxdin soo hartay diktatori wadanka ma ka talnaayo iska ilooba waqtigii nuxunka dhameysta iska ilooba farmaajo Itoobiyaan oo agteena ka yahay anaga farmaaji migiste maanta seemeynooyin anaga ma fahantay iska noolow wadanka iska sii joog inta waqtigaa ku haray mandateedkaaga waa dhameysanaysaa ma fahantay ama mariixaan cada u samay ama murusada cada u samay aday ku taala halo miyaa nurtadina dhigayaa haa soo dhawow haa naagta xunta oo baalkii ii sheeg bishaaro bilqan ee maalin walba culimadeena caynayso
oo maalin walba irdiga habarkiidir ku tumanaysa laangaabada maxaa ka leeda caawa hawada u marinaysa aqase ma habartii xumeed kii bishada qaftaa caayta maysa askuurisitada xuna uraysa dhilada dhilada dhashe kashake habarti xuna taas maxay naga caane laangaabada xuna urayso leelkase naclaabeed ku yaala iyada laangaabada xuna la gumaysta eh oo majaartaanka gumaystaan aabeed wasta maxay naga caayaysa anaga urtada xuna urayso aabeed wastadaayo garacadda oo nolosha ka dhacda askuristada habargidir maxay ka qaaday aabeed wastada xuna uraysa adduunyada ilaahay laangaaba way nagu waalatay laangaaba isma la gumaysto majaartaanka gumaysto xuna uraysanaya bishaara urtay aabaha wasta dhilaya xuna leelkaso laangaabada oo majaartaanka gumaysto oo farola dadkeeda eber ka dhigay aabaha wasadaaba laangaaba maxaanaya caayna dhiladu dhashay ma dad xora cayn kartaa aabaha wasadaaba lagu gumaystaay qabxad yahay qabxadu dhasho nolosha ka dhacday oo uraysa falyada kaana yahay xunoo leelkasoo laangaabada aftada laga fuulo ma taas anaga na caayaysa nacalaasi adduunka waxaa ugu daran laangaab ha ku caaya sida midka xunkaayo nolosha ka dhacayo oo wagardhacaga hadda wagardhacaga noqday mareexaanka noqday oo awalna ahaan jira waceysalaha sheega jira markuu xamar joogay aabihii wasaha laba qabiilahayo ingiriiska jooga soo tahriibo aftada laga fuuli jiray anigu mudulood toban cod baan mudulood ka ahay mudulood war mudulood ma gaari kartid mudulood waa laandheere banaan dego ingiriiska jooga falyidikaanaha waa naqaanaa anaga asaladiisaa naqaanaa waa agu xamar joogi jiray wacaasiruu sheegan jiray aabihii wasaha garaca ah haddana wuxuu noqday markuu yimid ingiriiskana wagardhac nacalaabaa ku yaal garac garac dhalay waa ku naqaanaa anaga laangaab yahow laangaab ku dhalay hooyadaa was mareexaana waa naqaanaa anaga mareexaan waa kuwaa wasi jirna weligeen aan galguduud ka qaadanay mudug hooyadaa ay dhiladii ku dhashay was toban qabiilow maxay naga qaadayaan anaga laangaab walba afka nagu soo taagaya war anaga qabiil noo ilaahayba ma abuurinba ilaahayba ma abuurinba qabiil anaga noo imaan kara aabihii wasadhe laangaabyo adduunka waxaa ugu daran laangaab ku cayna asba la gumaysto adduunka waxaa u daran maalin kasto sheekh shaakir macalin maxamuud anagaa nacnay anagaana xiranay anagaana maxaa la yiraa diidna in la qaado haddana nabar ii naxdin ay qaadatan anagaa diidna maxaa naga qaadi kartiin aabihii wase niman sunay ahaayeen mareexaanka xunkaa laangaabka iyo waxaan ku nacnay iyo darti iyo qashinkee daba socdaanaana ku nacna anaga haddana anagaa diinta inaan xaar xarmaajo u dhiibno aabihiin wasa laangaabyada xuna war adduunka adduunka waxaa ugu daran laangaab odaga xuna daahir socdaal nacala aabaha ku yaal eyga eygu dhalay iyo midka xuna hebel kaba yara eyga xuna eyla jafayga u eg nacalaa sinjigaaga iyo farcaaga ku yaal iyo meeshaa ka timid waraabo egyaa maarata waraabo dadow meeshaad aheeda ku noqonaysaa maqaarkigaa fiiqanaysaa laangaab yahow laangaab ku dhalay nacalaadii farcaagii meeshaa ka timid ku yaalaumisjeclya aniga si wax loo caay ma aqaan hoogta maarata bahal u egyaa bahal waraabo u egyaa waraabo nacala aabaha ku yaal waraabo bakti waxay iska dhigaa inay ceer la dagaalameen oo kale iska dhigaa maceera la dagaalami kartaa hooyadaa was nacalaa sinjigiina ku yaale aabihii wase reer maqaar fiiqda nacalaaelsuna gacanteena ay ku dhimato wallaahi iyo farciina dambe u ku yaal waa ku salaama xunka laangaabyada aqas aada u mahadsan tahay anaga haddaa rabna wax waa cay karnaa haddaa rabnana ma cay karno si loo caytamo waa naqaanaa laangaab si loo bahdilo waa naqaanaa laakiin aan kala xishoonno soomaaliya soomaaliya cirdigeena noo daaya soomaaliya shaatigeena nooga fuqa hanogu hana cidiyasanina hana cidiyasanina coomo yaho odayga waa ilowsanaa daahir socdaal ee doofaar bakti u eg waraabe umalaysaa waraabe dhintay iyo mid kaxoo maxamed la yidhaha mareexaanka sheegto mudulood mudulood waxaan ka ahay 7-8 fac war nuucaaga mudulood ma noqdo war adoo kale mudulood xataa farac kuuma gelin faracaaga wase noo daaya magaceena xaasidiyo calooshiina idinkugu jirta na daaya inaad cayta inaad cayna ma rabno habar gidir ha laga dhammaado mudulloodna yaa lagu mashquulin duud libaaxoo ku dengigaa mudulood mudulood ma taaba kartiin mudulood wax aad ka qaadi kartiin ma leh waa beel weyn hiraab ma taaba kartiin ma taaba kartiin nimankaas duud libaax bay ku dangigaan waa shiraayaan waa shirbaayaan waa niikinaa mudulood waa cayaaraa
سروه وديلا وح كما قاعد كرت مدلول وح ماشان عن تهنيت وقدرايا دربه وين محدين دربه وين وك سلام موسى صودي نولو ما فهمت نمان كان كلا سياسة سيدحون أفهم I don't care دانو هذا السياسة تكسر على أنا مكلا تعال عبد الرحمن عبد الشكور فيفا عبد الرحمن عبد الشكور تلذي سهدي يلا هاي هلو سنة عبد الرحمن عبد الشكور إنه سياسي قوضي يا أغالا هين أو شعب كعبد الرحمن عبد الشكور أو كرش هلو سنة دي كيس أو ماشي كجو أغالا هين هلو سنة ما تهر كان مكارتين هلو سنة حاف بيحمس حاف مدحوينيه قل مدوك أه أون تاقير سنة هاي ما لنتا سينغو يسيين إلو سنة ما لنتا سانعنا جوغا مركي أعرقنا وحي وكفر نحنا أعرقنا إني حاف برصدين أه واحد أن هوبكين هادي بنينا نبر إن حاد هوبكين هادي بنينا أمني قدو أودن كاي يسوحكو يالان إلو برها نوغا دي بنينا وادي دين لبوغ وكود عالي مد صدح هذه الشيء صدح صوبه ودنتين صوب صدح هذا الحين هذا دنا وروا وسماء سمو حسماء كرتينة أنا عدو كان سكب حنا أنا كان نقص ورجي أنت أثربتين أنت هرت أنا كان نقص ورجي هو واحد سنة إلا كالكعيا سكوف فرنا إن إلا متوان مل بقرم ذا نوجا إيمانا نجار دحبها فريست قرينا هذا سياسة دو كوفة شلنتين دمير كات كان ستا مانت كدلا هي قرقر ايقا كاني مدحسبو لا ايقا كاني فرماجة دوف لا ايقا كاني اوغاس كان لهالا مركب اوغاس كا آموسان اوغاس كا عيران لهالا اوغاس كا هبر قدر واي لير اوغاس وحبها آموسين سوا هدل اوغاس جوجل عير ديك اوغاس جوجل عير ديك أوغاس جوجل عيرك سو هذا مسعودة سو هري ما دي بكرتني مكاس مسعودة وكوش يجا يا مسعودة حن كاجد دجا يا إن عدنا مكاس ديبتو إن كستو عدنا ديبينن أو عد نقطري ما دي بايو هاي سكوت دين نمان كل أيق كيو معلمين تاعك كأغلب بدي وكأغلب بدي كران إسكيلو إن هذا نمن نن عير ديبتو إسكيلو مسعود قا أنت نانكو قديلنا مسعود ما أنت عير وامد شالي سوفان ميلان كقلنا ويني قا أنت نا أخور ويني كقدي ما يكاد ما ينك عريني واقولي سنة ما أنت عير عير ما أنت واقولي سنة ما أنت كلي أنا واقولي سنة نبر إن حاسيلة سكت عيوان قانا والله دول ليكي سبا إسكاله سنة هبر قدري ديدي عيري ديدي هرابي ديدي هوية ديدي مرة من أناك مرة وحنا ناي علماء هذا علماء إن هذا مساجد دي نوح الله وحارتي ودك كوالد كسينا ملك فرست وديدي سياسة ولا إما وين أنكو تاجرنا محن نهاير مرة أناك يلسون محن كدينا محن كدفاع ونيم يو ده هاي أهلو سنة برجد أم لا إن عير لبهدلة نمانك لبهدلة وأهلو سنة قعنتوا دسكوا دلنا ننحني سدي بي أنا قوم الدفاع كرام وأنا الدفاع كرنا وريبة أنت دفاعنا عشلا ما يصير جوا سو استاجكرن لكن أنا جنوا سو جسنا يا دنا هبر جذري كوج جسنا يا أو عير كوج جسنا يا أو ميلو بدون تنو سو كلا يا وعير أنت لا تجاهد مركو تنبس waxaan madaxweynaha galmudugan u hor baxdisho dawladdi siyaasigaan Cabdiraxmaan Cabdishakur aan ka reeb weynay ee Muqdisho mida aragtay ka wada noqonteen hubkiina wareejiseen ciidamada ogolaatay in wadankeena la keeno waxa sameeyeen waa sameeyseen hadda iska baxaleen nimanka anaga iska dhicineen waa diideen anaka ma cayowga عدو يا أذيك عدو محاد أنت مرك عدو محاد إيه أنت أناك منك حاف برصدة أنا عدو إيه هن منك عدو جي كيران مرك عدو قد إيه كنت هذا لذا ور أخ لقينا ميدن قلا فيريا عدو جي ونوكين وشيء جاين
ama cadowga taageera ama anakana taageera dhahin cadowga aan taageeraanka marka yuu yaha marka cadowga yaa noo keena cadowga daaqad kama soo gelin albaabka ayagaa u furay nabar inacdina ayagaa keensaday waad doonate daabkeeda saar waad doonate daabkeeda saar aniga waa rabay tan inay ku dhacdo tan waa la rabay tan mujada waa la rabay tan waa la rabay tan mujada ani waa la rabay laakiin ma rabin inay gacanta nabar inaxdin galaan ilaa haddaan kasoo horjeedaa wallaahi haddaa mascuudoo nimankaas isku dhiibtid wallaahi adaan kugu soo jeesanaynaa nabar iyo naxdin adaa noo noqonaayo ninka le qoorta gareenna meesha wuxuu ku hayaaba iska yar suuga gisacadaa meel u taagan cayraa meesha kuu dhex joogo kuma rabno qorqorow qorqorow kuma rabno laakiin madax ehlo sunnaad ku timid ehlo sunna albaab ay furtay ayaad ka soo gashay ayagaa ku keensaday nimanka ku keenana maanta karaamadi waa ka dhacday karaamo cayr bay maanta ku joogaan magacoodii karaamadoodi weerideen magac cayray maanta ku nool yihiin dhiig cayr awalba ku noolaayeen maanta ogaadeen inay dhiig cayr ku joogeen inay sharaf cayr huwanaayeen in annaga difaaceenay xooleheenna iyo maalkeenna iyo dhiiggeenna isugu darnay markaasay xilalka cayr noo diideen siyaasiinta cayr albaabada ka xirteen siyaasigii ugu fiicnaa oo habargidileen ugu horbahadileen oo sharfay ilaah baa sharaf leh siyaasigii si sharaf leh intuu u sharfay xilkiisii uga tanaasuloo yiri war wax alla aniga iqaata haddaa rabtiina galmudug ka hor wareega yiri ayay horteenna ku jiideen xilkeen iyay noo diideen xilalka cayray diideen ay dir iyo mariixaan iyo balaayeen laangaabi bakti naga siiyeen halka maal walba siyaasigeeniya halkaas ku oynaa dhulkan uma dhalan miyaa leh dhiiggal oo ku joogan annagaa iska leh xoolaha ay haystaan annagaa iska leh nimayo waa dhimana annaga laba dibiyaa isku daynay laba dameer dameer iyo nin fuul ayaa isku sii dayna annagu maantaan guulaysanay haddaan cayrna haddaan habargidirna haddaan hawiyana cid alle ciddaana isku duuduub maanta dagaankeenna xor noo yahay kaarayaashaasna afar sug markaa dhinacyada kasoo gelina ayagaa iska baxaa maalinta nagu wareegta laba fiilo iskeen taabato ayagaa daaqada ka baxaayo marka waxaa idin leeyahay nacaska isleh maanta cayraa la bahdila cayr lama bahdilin cayr wax la bahdila male laakiin nimankii cayr ayaga bahdilay wax walba meel ay noo dhaafeen male meel ay noo dhaafeen male asalaamu calaykum halgamahayga dowlad ma rabe ku soco waa ku jirtaa ma raba nabar ii naxdine balaayi ha qaate nacalad baa ku talna okay macnaha annaga waxa waaye haddaan nahay maaragtay caawa waxaan ka hadlaynaa inaan ilaalino qalfoofta good beesha cayr odayaasha beesha cayr oo ugu horreeyo macalin maxamuud iyo shaakir ashcari waxaani walba caawa taariikhda lagu qoraya ay tahay in macnaha qof walba uu ilaaliyo karaamada odayaalkaas iyo dadkaas annaka waxaan ka hadlayna waxay tahay wixii annaka naga hadlaysan annaka hoos u dhaqanayna laakiin suurtagal maaha oday ma jeerteen caawa in loo dhiibo mariixaan ama murusada loo dhiibo oday haddii ilay gore mariixaan in maaragtay annaka cayr aan loo keeno loo dhiibo oday la dhiibo xasan daahir aan ku ogaanay waana ku indhabelnay waxaan farayaa dadka ninkii caaway odaygiisii qiimihiisii garan waaya isagana meeshii odaygiisii ku dhaco ku dhacaya caawa waxaa hadlaaya khaliijo diiri waxaa hadlaaya habar xumo ilgo-an waxaa hadlaaya eyla hoor leh waxaa hadlaaya ey ey dhal waxaa hadlaaya in gumeed oo dhan cayr inuu jabayn moodaa cayr marba sinuu dhigana waa maarata dadkaas dhaandheeraha waa kala soconayaa laakiin waxaan farayaa macalin maxamuud iyo sheekh shaakir ashcari annaka waxaan ku bedelanay aan u baahannahay waxaan ku bedelanay waxaan ku bedelanay annaka ma ku bedelanay wiil askari waxaan ku bedelanaynaa dan guud aan ku bedelanaynaa waxaan ku bedelanaynaa siyaasiyiin kaadiriina oo cayra oo siyaasadda sida looga hadla yaqaana sida ay u keensadeen dadka kale qabilada kale dadkay u bedelay marka waxaan rabaa inaad arrinkasaas u dhaadid cayrna u warantid
gabar cayr aad kaygula sheegtid meesha cayr wixii noo qaadma arrinkana saa uwada waana maasanta wadaashii macan haye abowaa kusalaama anaga odayaasheenna in la dhiibo ma ogolin waa maalintay rusku rogmi lahayd dhuusamareeb iyo gurceel waa maalintay kabahooda ka carri lahaayeen mascuudka naftirkiisaan dilaynaa anaga ma dhiibi karaan odayaashaas halo abay leefan ku jiraa leefan ku jiraa kugu soo celinaa waa ku soco waa ku jirtaa ku soco waa ku salaamay diyaano waa ku salaamay bulshoweynta facebookan oo ku dhagaysanaya ku soco maxaa ka leedahay nimanka dadkan maalin walba anaga cirdigeena caynaya u maleya in awood waxna looga qaatay annagaa nacnay helusunana dhibtay degaanadeeni noo xore weysay degaanadi xortahayn oo naga hor istaageen ku soco dib male mujaahidiin annagaa oo iska celinayne nabad iyo nolol iyo wixii lamid ahe u daahi mayne caruurtayada iyo naagahayaga xagadaaye ha u bixinan ku dhah ciyaar waa gelin dambe saas waay ciyaar waa gelin dambe marka don wori ciyaar waa gelin dambe maxaa u sheegay bulshada ku dhagaysanaysa 300 qofaa ku daawanaya iyo somtin maxaa u sheegi lahayd waxaan u sheegaa bulshada soomaali weyn waad u jeediin mujaahidiinta xaq u dirirka mar walba way jiraan marka insha allah tacaala biidnillaahi kariim annaga saas kuma kala jabin saasna kuma baaba-eenno mar walbana waa taagan nahay allahu akbar saas waa ku salaama suugigii sacadaa taagan suugigii cayr weli waa nool yihiin se waa idinka annaga maanta waa faraxsanahay anaga dameer iyo ninkii saaran dayma naga leh diktatori iyo urur diimeed siyaasad ku diraray dhexdoodan ku dhiman rabna mid horta waa bixinay kan kalena just like that naguma qaadanays just like that nabari naxdin wallaahi nabari naxdin maantana waxba ay agteyda ka ahayn wax ay agteyda ka tahay maanta nabari naxdin waa la nacay waa urtay migista farmaaje farmaaje mooge uf farmaaje mooge duluf duufle daqan waaba abiyaaba qabe ma fahante maxamed farmaaje migihiistow matalahayaa mililiqii xawaashido hoow meela ugaayegyahay abiibaa maamulahayo marwohow ka dhiga marwada abii farmaaje mooge kayra duufle tiri cabdi cumar kayra duufle iyo farmaajo mooge agteena waxba kama anaga wax ay naga qaadayaana ma jirto ay dhintana kama naqaan anaga maalin walbana waa diidnay waana dhibtay in urur diimeed lagu laayo wiilasheena ma rabno taas ma naguna qasbaysiin anaga nagu soo jeesan lahay haddaad difaaci lahayn helisunno haddana meesha ih noo soo fariisa lahayan yeeli mayno gabaryaay darta guraynaya keene keene aha keene gardaran annagii helisunayaa gardaran inta qodoba idiin soo sheegay helusuna nagu samaysay ayagaa noo keenay nabari naxdin waraabaha ayagaa keensaday waraabaha markuu aragna inuu cuni rabaa ka qabanay afkiisaan ka qabanay markay ogaadeen inay dhiig cayr meesha ku joogeen inaan difaacno ay rabaan nagu inaan difaacno waa diidno sababto annaga nagu soo jeesanayaan haddaad difaacno waa garateen maxaan difaacnaa maxaan ku difaacnaa waa waxba marka daqanka moodo in maanta habar gidir sanka laga duray ma ka durmayso no sacadaan la hadlaa marka hadda sacadow sidii harasti iska ilaaliya nabari naxdin hubaa leena hanaga nooga wareejinina suugageena ha nooga wareejinina hubkeena ha naga siinina ha isku dayinina
xaafow ha isku cabsan, xaaf annagaa ku garab taagan, annagaa kuu taagan, annagaa ku difaaceyna. Xaafow adeerow, wixii kugu dhici lahaa way kugu dhaceen, ha isdhiibin. Sunno faa'iido ma lahayn. Wallaahi ninka jecel u helo sunno xaaf ma jirin. Wuu sharfay, wuu karaameeyey, xilkiisuu siiyey. Si degaamadaas ay macnaha aysan urdiimeedka oo ka bixi, laakiin way diideen. Dowladnimadu waa fahmi waayeen. Wuxuu daaqa cuna dila Al-Shabaab siyaasadda ii daayay ku kari waayo. Siyaasad may haya marka. Siyaasadda ninkii noo sidana waa naga bursadeen. Ninkii nabar iyo naxdin meel naga saar lahayne waa gumeeyeen. Meelay ku fiicayn ma aragta. Marka sidaa awgeed Mascuud waa mar saddexaad, mar afaraad. Raggeenna ma taaba kartid. Ma taaba karti raggeena. Ayaa adaa kuu dhiibanay amnigood adaa sugaaya. Saas qofka u taabtana waa inaad taabataa. Wiilasha xunxunka oo raxan weyn oo lasoo qaldayna waa inaad ka saartaa dhuuse mareeb. Waxba xirin, waxba hadilin dhulkiina xoreysta ku dheh. Ayagaa bahdilana, ayaga bahdilkaas Sheekh Maxamuud waana dhulkiisa xoreystaye. Kuwa dhulkooda la haysta ordaa cimaamadaha kasoo qaata. Cimaamad ma aadnaan arkine. Cimaamad aada waa taalaa gurigeyga. Tusbax waayaala, koofi waayaala, cimaamad waa laga yeelaa. Inta soo qaata waa dhigi karaa. Cimaamad farmaajaan wataa, ma soconaysa taas. Marka sidaa awgeed waxaan idin leenahay, na daaya, noo daaya, hanagu mashquulinina, faraha naga qaada, naagaha nacnacle oo baqbaqle oo xaasidiinta oo cadowgaana calooshiinaana tusteen. Waxaa ninkii carro kugu shuba calooshiisoo ku tusan. Annaga cidaa Ilaahayn uma baahnin, waa isku filanahay. Nimanka siyaasaddeeni la degayna maantay alxamdulilaah ayadoo horteena lagu jiijiidin, lagu bahdilin. Saasay tahay, ma anaan rabin horteena lagu jiido. Annagayna dhibeen oo habaarnay oo inkaarteena ku dhacday, still ma anaan rabin in la taabto. Alxamdulillah maanta gacanteenay ku jiraan, dhulka ayray joogaan, gurigoodiyay joogaan, siyaasaddii waa ka faramiroqsanay. Waxaa noo saar nabari naxdin, nabari naxdini annaga hadda, bal meeshad gelleeda la yska rabaa. Labadiina awalna dhibteen, dhexdiinaan diidna waa ka dhex baxnee. Hadda bal waaye meeshad gelle. Nimankaas adi ku hayo dhuuse mareeb idin keenee, bal hadda edab yeelo waaye. Marka waxaa idin leeyahay, guul iyo gobonimo. Dhulka sow anigu malihi waa, dadka sow anigu malihi. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Gabar cayr guur ma gasha haddaad nimankaas isku dhibtaan. Haddaad isku daydaan dowladda xunta ahoo oo farmaajo candho wadaagtaan, waxaan u sheegayaa, haddaad isku daydaan inaad nimankaas aad qiyaamo iyo sir aad ku qaadataan, maadaama siyaasi rugcadaaya waddanka noo joogin oo siyaasiyiinteeni laga bursaday. Cabdiramaan Cabdishakuur ha ahaado, war cid kasta oo siyaasi cayr waa loo diiday dhulkaas. Waxaa intaas aan nimankaas ku dhaafaynay, culimmadeenna ahaayeen, qur-aankana baray, Al-Shabaab diid ogoleyn, gardheeraan nacayb aan gardheera u qabno ayaa nimankaas ku naas nuujineen. Maahane waana dileen nimankaas. Siyaasiyiinteennay diideen, siyaasi habargidiray diideen, siyaasi cayraysan dan uhayn, siyaasi hawiyaysan dan uhayn, siyaasi hiraabaysan dan uhayn. Marka annagaad waxay noo taaganta fooxama iishidido waa ku unsa lahaa dowladdan gabalkeedu sii dhacayana way ceebowday. Bal budlaana tagto aasaas. Ha tagto ha u tagto Axmed Madoobe bu gacan gadaal ka cabsanaysa ayaa nimanka annaga ku heeraarsaneen oo diidna inaan difaacno. Annaga u diidna hal laf oo cayraa difaaci karta hal laf. Ama ayaan labis hadda u deyna ama habareji ama yabar dhowr kaca kaliya ku filnaay aad difaaci kara ehelo sunno. Laakiin waana dhibeen nafteen oo keeneen. War adi rayaalo kala saara diinta iyo siyaasadda. War adi rayaalo nimanka dhulkan u dhashay
war shacabkan idin taageersan, war lacagtan dadka idin siiyo, siyaasiyiintooda ka leexda waa diideen. Cabdiramaan cabdishakuur la jiida ma hadleen ninkiiba ii keeneenba. Ugaaskan waxaan sheegayaa ugaas gogol dhig. Ugaaskan waaba ka shaki, kan xunoo hebel jabayna ruufiyaanka dhuuni qaatahan horta kaas ana ugaas noo ma aha. Ugaas ma noo aha. Ugaaska weyn waxaan u sheegayaa ugaas Xasan ha hadlo. Haddii shalay ay macalin maxamuud sanka kaaga taagnaa maanta macalin maxamuud waa laga hor wareejiye, hadalo gogol cayr dhig. Haddee rag rabtaa marka nabar iyo naxdin iyo annaga haddee noo taala. Migiste farmaajo, migiste farmaajo, bal hadda kaala wax naga qaad. Qorqoorna qorqoor ha dhaco. Dulmidiyonoo dulmidiidaan aragne. Ninka daaqadda laga soo geliyay annaga noomaha madaxweyne. Sidaa awgeed aada baa u mahadsantihiin asxaabta daawanayso, waa mahadsantihiin. Intaas baan idiin sheegaayey in annagu raggeena dhiibnay, in annagu raggeena maanaan dhiibin, laakiin annagaa ka fog, annagaa ugu tala galnay. Ayagaa dhibaatada xaniyahooda ayagaa dhiibeen. Nin xaniyihiisi dhiiba xaniyahayga kuma daraayo. Xaniyahaygan dhiiba haddana la difaacnoo xaniyihii aan siinay oo aan ku sharafnay culimmadeenna oo dhahnay isku difaaca ku ilaalsaday cirdigiina ee cayrnimada noo dhaafa dhulkan deegaankan mareer gur dhusma reeb xanan buura ma ahayd guriceel matabaan gadoon war noo dhaafa almost 8 deegaan ay naga haysteen, inti kalena al-shabaab naga haysato. War kuwaas kale ordaha al-shabaab aad war noo soo xoray waa diideen. War siyaasiyiinta ka hor wareega waa diideen. Horumar waddanka waa u diideen, anaguna waa diidnay. Laakiin horteenna laguma jiidaayo, ma horteenna laguma wadanayo. Hayhaatay ka tahay inta gabar cirnood lah, inta cayr tolkaa yahayo wiri ana cududda ugu taal cudur kaloo ku dila mooye cudur saar ku dilima. Marka waxa ka dhacay dhuusa mareeb waa wax cayr raali ka ahay, annaga raali ka aheen, ayagaa keensaday. Waa doonate daabkeeda saar waa nabar iyo naxdinna ha dhacdo, diktatori ha dhaco, kheyraduufle ha dhaco, farmaajo mooge marwadii abi baa maamula hayo marwuu ka dhiige. Waa marwadii abi kaas wax laga sheega lama yaqaan. Waa dowlad argagixisa, waa dowlad Itoobiyaana, waa dowlad qawaarijiis maa la yidhaa qawaariji ma kare. War tan meel laga qaata male, cad la qaata male. Dowladdan cad la qaata male, cad la qaata male. Waa idin salaamayaa, aada baa u mahadsantihiin asxaabtayda kulligiin. Qofkii raba inuu ka qayb qaato SMS-ka iga soo waco, waa soo gabagabaynayaa. Qofkii ciil haayo oo raba inuu isneefiyo oo nabar iyo naxdin ahayn ay soo waco. Nabar iyo naxdin inta loogama ogolo. Ha dhacdo nabar iyo naxdin. Ninkii wuxuu yiri midii laygu qali lahaa laysoo qarqariya. Anaga waa iska dhici karnaa. Ciidanka meesha awoodda hubka wax walba annagaa iskale. Intaan diidnayna xabad ku ridno aan dhahnay idinma kala hiilinayno. Ciyaal bac ka siiyay xamarka keeneen. Marka maadaama anaga gacanteena qabo weysay nimankaas ee waxnana warna naga diideen, dee waa isku sii deyna. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Kaliya laab haydo babaye.